jacaylka iyo dhaawaca jacaylka aad qof jeclaatid marnaba dhaawac kuuma noqon karo oo waa kuu farxad jawigaaga nolosha wax ka beddesho balse waxa la yaab leh in qofku marka uu waayo ama uu ka tago qofkuu jeclaa inuu meel la seexdo ama la walbahaaro dhaawac qalbi oo saamayntiisa yeelan kara waase iska dabeecadda aadanaha in marka ay wax doonayaan ay u muusoodaan marka ay waayaanna ay sawirtaan sawirro kale kuwaas oo farriin aan quruxsanayn qalbiga u dira ugu dambayntana ay ka muuqato jidhkooda iyo muuqaalkooda haddaba su'aashu waxay tahay inaad wax jeclaato awood waad u yeelatay wax walba oo aad kala kulanto ama aad ka hirgelin lahayd jiritaanka farxaddaas jacaylkana waad u diyaarsanayd waa maxay sababta dhaawac kuugu abuurta oo adkaysimadii aad ugu haysay jacaylka aad ugu hayn weysay inaad u samirto dhibaatada aad la kulantay ee kaa soo gaartay xagga lamaanaha kula waday jacaylka maanta berri maaha xaaladaha dunidu waa kuwa isbeddel badan marnaba kuma jiraysid xaaladda aad maanta ku jirtid waa hubaaltaas maxaa yeelay wakhtiga ayaaba kuu oggolaanayn ama dabeecadaha nolosha ayaama sidaas loo abuurin waa xilli kumeel gaadha inta aad faraxsanaan kartid ama aad murugsanaan kartid ma ahan inaad nolosha u sawirato in sida aad jeceshahay ay mar walba ahaanayso xaqiiqada noloshu maba ahan sidaas qofka sidaas ku fakaraya waa qof aan fahmin maanta ayaanka ay tahay ma ahaanayso berrito oo sida maalmaha ay isku dhaafaan ayay xaaladuhu isku dhaafi doonaan waase maangaabnimada aadanaha oo maskaxdooda ayaa mar walba sawirato waxa ay ku dhex jirto taas oo sababta in qofku haddii uu badraan yahay uu sii lumo halka ay dadka qaar nimcada ka qaadaan caqli sababa inay dib ugu soo laabtaan ogaadaanna in la imtixaamayo kan murugada ku jira ee xaalku ku cuslaaday xaaladaad u adag oo markaa uu ka dooran lahaa ka haajirid uu nolosha ka haajiro waxaa muhiim u ah kaas inuu ogaado in arrinkiisa aan la moogayn ee la eegayo heerka uu gaadhsiisan yahay samirkiisu dadka mar walba oo wax la tusaalaynayo waxaa wanaagsan in tusaale loogu soo qaato waxay arkeen ama fahmi karaan halka uu warku u dhacay ayaa ah in markay arrintu kugu cuslaato duco badan oo aad gantayna aqbalaaddeeda sida aad u rabto aanad u arkin waa inaad xasuusataa markaa in lagu itixaamayo